waxaan kaga hadlanaa arrimo soo kordhay ayaan halkan kaga hadlanaa oo war yar oo gaaban ka diranaa arrimaha soo kordhay waxa weeyaan arrimaha duufaanta way nigu soo wajahan tahay la yiri weeyaan weli tii hore lagama kafafsan iskuuladii baa la dhisaa biyagelintii baan weli dhammaystirin MCAjadii baa lagu jiraa waqadar ilaahay waa talaleeyahay tu kala soo socota marka hore ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo khafiifiyo oo ilaahay tu barwaaqo wadato nooga dhigo oo aan maaragtaa aan dib badan lahayn aan dib lahayn ilaahay inuu nooga dhigo yaan ilaahay ka baryaynaa marka labaad waxaan leenahay nin waliba itaalkiisa ha rafto waxa weeyaan waa taan ogeyn dhibaatada inoo geysatay xanuunkeega ayna soo maray dadku markii hore uu dhaga adkaayo de waan la hadlanay oo uu dhaga adkaayo qadarka ilaahay un baa waruntooda ilaahay baa laakiin de wixii la inoo sheegayo waa kii rumoobay inkastoo la ii sheegay inuu dadku itaalkii imika ku dameer ku guura ku awr ku guura ku lugeeya dadku wuu habaqluhu wuu badan yahay xagga xeebaha waliba laakiin dadkii jilicsama ma soo kici karayo imikadan buu maayarkii lugayaadi la soo hadlayay oo lahaa gurmad baan u baahanahay firaaqana 2 cishaan haysanaa bishu maanta waa 12 14 iyo 15 inagu beegan tahay baa qulooyinka saadaashu ay leeyihiin degmadu baabuur waaweyn ma laha waa degmo abaaro ay jilciyeen iyo duufaantii uga dambaysay kulley maanta waxa noo fiicnaan lahayd lacagtii xamar laga soo diray Hargeysa ku hakatay oon hayno de halkan baan baabuurta uga kareyn lahayn taasina kulley Hargeysa ay ku yar hakatay oo ma hayno waxa weeyaan dadka gobolka cid baabuur ku deeqda cid lacag ku deeqda war labada maalmood baan haysanaaye inaan maaragtaa gurmano iyo dawladaba balaayo in laga daba tago in laga hortagay ku fiican tahay dawladuna waa taxeebaha laga baxo digniin ku sameynayse wixii aan tamar lahayn iyaduna gurmadka wixii ay ka qaadan karto inay ka qaadato haday de ku habsato sidii hore noqoto de adkaysan maysa way iman doontaa tii horeba waa tii ka qayb gashay waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa ama gawaarida ciidamada ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto in dadka loo gurmado annaguna itaalkayaga waa rafananaa waa intaan u sheeganaa dadkana waan u diganaa waxa ayaan la dhayalsan waa taad ogeydeen waxa weeyaan cid waliba gabaad wixii maaragtaa de ilaahay keeno de u qadaro lama karayo laakiin hal la dadaalaan leenahay waxa weeyaan doox miidhan waa ka xeebti noqotay ha laga baxo dooxyada ha laga baxo ilaahayna ha inoo sikhiro dawladuna ha u gurmata dadka kolka haddii gurmadku wax dhintay laga daba caymado gurmadku faa'iido ma laha maanta gurmadku faa'iido leeyahay ha gurmata dawladdu oo ha u gurmata dadka dhulkiiba wada doox noqday dadkuna intiisa badan uu tamar yar yahay ha gurmata dawladuna waxaan leenahay dawladdu ha gurmato kullay gurmad haday dhibitimaada laba wax weeye waa la gurman doona maanta sa gurmadku faa'iido leeyahay ha gurmata dawladdu waxaan leenahay dadka gobolkuna ninba tamartiisa dadka ha u gurmadaan ha baabuur ninku ugu gurmada iyo nin gambooyin ugu gurmada iyo nin qaylo ugu gurmadaba ha lagu gurmado dadka dhammaan Soomaaliland waxaan leenahay wixii dooxa laga baxo ilaahayna waxaan baryeynaa inuu dhibta inoo khafiifiyo